berbera iyo ka hadliya waa qayb labaad oo kamid ah barnaamijyadeena taxanaha aha ee aanu kaga warramaynay taariikhda iyo waayaha magaalada xeebta ku taala ee berbera todobaadkii hore intii la socotay barnaamijkeena sheedka arag waxaanu ku soo qaadanay qaybtii koowaad ee berbera iyo ka hadliya haatanna waxaan idin haynaa qaybtii labaad ee berbera iyo ka hadliya magaalada xeebeed berbera waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah burcushiix wadajir barwaaqo iyo daaroole oo ah halkii ay magaalada berberi ka soo aasaasantay amaba laga yagleelay waxaa berbera ku nool dad ka badan 30,000 oo qof oo dhinaca sinjiga iyo sawracaba ku kala duwan oo ka kooban Soomaali, Carab iyo Hindi waa magaalo taariikheed ay dhinaca kale maamuladeeda u kala dambeeyeen talisiyo iyaguna ku kala duwan dhinaca midabka, caqiidada iyo markaasi sinjiga oo Soomaali iyo shisheeyaba lahaa berbera waxaa ka muuqda raadadkii maamuladaasi u kala dambeeyay ee kala duwanaa boqolaal sanadood raadadka ugu faca weyn ee wali berbera laga arkayo iyo markaasi gobolka saaxil waxa ay ka soo jeedaan imbaraatoriyadii islaamiga ahayd ee cismaaniyiinta ee turkigu hormuudka ka ahaa dhowr qarni oo ina dhaafay ugu horreyn waxaa boqortooyada cismaaniyiinta somaliland wakiil ugu ahaa oo u matali jiray masaarida hase yeeshee waxa ay turkidu berbera imanayaan nuskii dambe ee qarnigii 19aad raadadka turkigu berbera kaga tegay ee ilaa haatan ka muuqda waxaa ka mid ah dekedda berbera oo kulkeedii hore dabiici ahayd oo turkidu ay wax ku kordhiyeen noomiyadda ay magaalada berbera caan ku tahay gurigii looga talin jiray berbera oo hadda sii abaadaya waxna ka muuqdaan dhismaha loo yaqaano qaxwaji oo ah markaasi guri u dhow halkaasii laga maamuli jiray magaalada berbera xilligii turkiga iyo ingiriiska oo markaasi ay ku taalo goobtaasi qaxwaji oo ah meel markaasi madaxda iyo shaqaalaha dawladdu ka qaxwayn jireen oo isna hadda sii hagaasaya oo tiirar iyo dhismayaal sii dhacaya ay ka muuqdaan meelaha kale ee raadadka turkigu kaga tegay berbera iyo nawaaxideeda laga arkayo waxaa ka mid ah biyaha dubaar oo ah halka ay magaalada biyuhu uga yimaadaan xabsiga dhexe ee magaalada berbera iyo masaajidka turkida oo isagu ah isirka aynu barnaamijkeenan qaybtiisa labaad markaasi ku eegi doono ee berbera ayaa ka hadliya masaajidka turkiga ee berbera waxaa la dhisay boqortooyadii cismaaniyiinta xilli ku beegan horraantii 1870-aadkii waxa uu ku yaalaa shacabka berbera meel aan ka fogeyn halkii looga arrimin jiray berbera xilligii uu turkiga ingiriiska iyo xilliyo kale oo markaasi ka mid ah xilliyadii dowladaha soomaalidu ay ka talinayeen magaalada berbera amaba somaliland waa masaajid ku fadhiya dhul baaxad leh oo markaasi gudihiisu fidsan yahay 40 tallaabo oo dherer ah iyo 24 tallaabo oo ballaca ayaa gudaha masaajidku kala baxsan yahay waxa uu u muuqdaa
meel aad u facweyn waxa uu qaadaa oo ku tukan kara markiiba masaajidkaasi sida ay ragga halkaasi hawsha ka hayaan noo sheegeen dad gaaraya 2000 oo qof marka laga tago sida uu masaajidku daweynidiisa uga duug la yahay ee wali uu cusub yahay waxa shaamareer kugu ridaya sida la yaab kale ee dhismihiisa loogu sarjaray cimilada kulul ee magaalada xeebta ku taala ee berbera oo xilliyada qaar kulaylkeedu gaaro xilligaas kulaylaha 5-4 degree oo centigrade masaajidku waa goobta ugu qabow magaalada berbera ee qaboojiye koronteedka loo yaqaano AC-ga markaasi ka maarmi kara xilliyada kulaylaha lagu jiro si fallaaraha cadceeda ee samada kaga soo ganmaya u yaraadaan waxa masaajidka dushiisa laga sameeyay camuud iyo nuurad markaasi cuf weyn isugu dhafan oo markaasi isku rarana camuudda guudkeeda ayaa waxa lagu dahaaray nuuraddaasi oo caddaan la warwareysa fallaaraha cadceeda ee ku soo dhacayana dib isaga dabaalaysa ciidda iyo nuuradduna waxa ay leeyihiin laftarkoogu cufnaan taasi u dhiganta saqafka iyo halka siliga loogu talagalay ee gudaha masaajidka ayaa iyana loo habeeyey inay qabtaan amaba yareeyaan wixii kul ah ee ka soo gudba camuuddaasi iyo nuuradda guudka sare ee masaajidka markaasi lagu dhammuuqay saqafka iyo halkii siliga amaba jiingadda loogu talagalay ee masaajidka waxaa ku jira loox isna cudoon oo maaciya oo aad moodo in hadda uun dhismaha la geliyey marka la eego sidaa uu u cusub yahay amaba u dhalaalayo looxu waxa uu isna ka mid yahay isirada qabta ama yareeya kulaylka iyo haamadayga cadceeda waxa kale oo intaasi soo raacaya sagxadda hoose ee dhismaha masjidku ku fadhiyo oo markaasi ka samaysan sibidh iyo dhagax gaar ah oo iyaguna markaasi qabowga samaynaya sida jilxadda oo kale masaajidka inta lagu tukadaa sida aynu soo sheegnay dherer ahaan waa uu 40 talaabo ballac ahaanna waa uu 24 talaabo dhulka baaxaddaas leh ee masaajidku ka kooban yahay 2 talaabo oo kasta waxaa haddaba ku taala daaqad weyn oo 4 firdood ah ama 4 firdood leh 2 sare iyo 2 hoose masaajidku waa wada daaqado marka aad eegto qaabka uu u dhisan yahay ee la yaab kale mas-uuliyiinta masaajidku waxa ay noo sheegeen in daaqadahan badani iyana ay sahlayaan oo ay qayb ka qaadanayaan in masaajidku mar kasta oo kulayl jiro uu qaboobaado sida meel haraca oo hagoog sare leh ducuhuna markaasi ay isku furan yihiin oo ka neefsanayaan oo hawadu isku weydaarsanayso laydhuna markaasi ka soo dhacayso maxamed ducaale ubaxle waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta masaajidka waxa uu ka hadlayaa taariikhda xaaladda iyo waayaha iyo cidda masaajidkaasi turkida ee magaalada berbera gacanta ku hayso iyo sida uu xaalkiisu haatan yahay masaajidka taariikh meel ku qoran ugumaynaan imaanin xilligii dowburur baa nagu dhacay waynu qaxnay haddii aanu qaxnay waan soo noqonay 1991 taariikh meel ku qoran ugumaynaan imaanin laakiin kulleydii odayaasha reer berbera ama duqeydu waxay tilmaamaan inuu tukurku dalka yimi 1824 meelaha 1884 waxaa kulli jiray bay dhaheen waxaa dhacay shir loogu tashanayay gumeysiga afrika googoosiga markaa ingiriis baa kulley halkan marka adigu 10 sannadood meelaha taqriiban ama dhowr 10 sannadood insha allah ayuu joogay de meelaha muhiimka ka hirgeliyey kulli dalkeena ama qaadee gaar ahaan magaalada berbera masaajidka tukuriga waa kow jeelkana waxa la dhaqtay xilliga ahaa jeelkana dhexe ee gobolka saaxil waxaa dhisay turki biyaha dubaar oo kale turki waa dhisay masaajidkeena waxaan rebuildingkan cusub aynu rebuildingnay dub loo aanu dhisnay 2003 2003 ayaa maamulka degmada dhisay ilaa iyo haa ayay maamulka dib u hagaajiyay ilaa haatana dekeduba gacanta ku haysa rebuildingkiisa iyo markaa dayactirkiisa culimada joogta dayactirka ilaa iminka oo dee kolley qola brefad ay la wareegtay ka hor masaajidda iyadaa gacanta ku haysay dekedu iminkana waxaan ka rajeynaya insha allahu tacaala sidii dekedu hore gacanta ugu haysay inay dee rebuildingkiisa iyo wuxuu u baahan yahay masaajidda dhammaanba insha allahu ay halkii ka sii wadi doonaan baan rajeynaya biidnillaahi tacaala
كلي دي بايد مساجكو ان دي وسك جرت هاي وحاوي انا مكبات دي وكاس ميلها وحاوي وحبها وربطها بسو قشي وباهي هي ضيعتر عندي لا يدرتي ودي كشان اسو كل ضيعتر وباهي ميلاي waxa jiray idan xilligaas oo tan ka nugu ribeed ka dabaynu aynu sameeyney meela taariikh iyo leeyaan la bedelay mid kale halka banaanka la siimaro oo kale baraagto oo kale baraagto waxa lagu biyo lagu shubaa June iyo July bilaha kulan markay gaadho masaajidku waxa uu leeyahay dhinaca kale barkado weysada iyo meelashada loogu talagalay xilliyada kulaylaha gaar ahaan oo markaasi biyaha u qaboojiya sida jilxadu biyaha u qaboojiso oo kale masaajidku waa goob cibaado iyo markaasii dugsi waxbarasho oo aqoon markaasii laga raacdo waxa culuun kala duwan markaasii ku qaata arday iyaguna kala gedisan oo gobolka saaxil markaasii ka kala yimaada Faisal Maxamed Diiri waa macallin kamid ah macallimiinta wax ka dhiga kulliyad markaasii wax lagu barto oo masaajidka hoos timaada masaajidka iyo culuunta ka socota ayaanu Faisal Maxamed kala sheekaysanay waxaanu yiri waxa leedahay Mr. Turki waa ila ismaaniyintii ayuu ka soo jeeda xaqiiqatan boqortooyada ugu dambeysay islaamka caalamka waxay dareenaysaa inay xukumeysay taasina waa dribal baro soo gaarayna dadka badankoodu waxaan oranayaan waa soo gaarnay laakiin dadkii dhisay ninka dib la dhisay halkan joogay lama heli karaa ma waaba yaryihiinba hana caalamka ay ka tageen marka masaajidkani waa masaajid manbac weyn ka ah taariikhda islaamka marka la eegayo dhinaca berbera waa taariikhda islaamka ee la soo gaaray beriyo hore reer berbera aad iyo aad bihadii jir masaajidkan taariikhooda ugu jirtaa waana meelo badan ila turkiga yimaada oo shalay turkigi ba yimi oo soo dalxiisay meelahi ayagu ay lahaayeen caalamka ka xukumeeyayadoo ka mid ah masaajidkan 2000 oo qof buu qaada xilliyada loogu talagalay insha Allah imkum masaajidku masaajidka magaalada ugu qabow dadkuna ku faa'iideysan way yimaadaan kuliyad baa kharisaga kuliyad irshaad oo digaalkay samuuradu meelay ku yaalaan ilaa shan galaas samuuradahaas wax lagu dhiga habeenkii maadaama magaalada ay kulushahay magaalada ay kulushahay habeenkii ba ayaa la dhigaa ilaa maghrib la isha ayaa la dhigaa ilaa maartii dad badan baa ka faa'iideysta oo dadka maadkada iyo shaqaalaha magaalada kamida magaalada ma iskani ismiisa xaqiiqatan waa barf oo magaalada meesha ugu qaw AC ma baahnaba meelaha dadkuna way ka faa'iideysan way yimaadaan maadaama si fiican oo halkii u dhisan yahay baa hab caalami ah oo taariikhii hore ka soo jeeda dadka horena AC oo meel ahaan jiray loo ahan halka sare yaala iyo guryaha kale ee kala dhisay sida halkaas loo dhisay waba ku dhex dhimanaysa kuleel awgi marka masaajidada badankoodu waa kuleel dadku inta badan ilaa AC la geliyo salaad dirqi Allah ku tukadaan waayo 54 buu gaadhay digriiga berbere marmar imka 73 mu maray ilaa 83 mu maraya waa min dhalaal waliba xilliga dhexdhexaadkay tahay laakiin masaaskii markaan fadhinay imkum masaaskan wadiga adigu waa dareemay inuu qabo aad buu u dareemay sida awgeed baa anagu naad qabowgaas la soo raaca oo wax lagu dhigta laga faa'iideystaa marka xaqiiqatan taariikh weyn buu inuu jiraa hadeen nahay jamhuuriyadda Soomaaliland masaajidkani waana masaajidada aynu ku faanayno oo taariikhda weyn inoo ah kulliyatul irshaad li daraasatil islaamiyya wa luqal carabiyya waxaa lagu bartaa carabida lagu bartaa takhasus ahaan waxaa kaloo lagu bartaa maaragtay fiqiga ayaa lagu bartaa waxaa kaloo lagu bartaa maaragtay qiraa wal kitaaba farta iyo shaxanka farshaxanka carabida lagu bartaa waxaa lagu bartaa allahumma salli ala muhammad xadiiska ayaa lagu bartaa aqiidada lagu bartaa masjidka waxaa la jiraana dhismayaal kale oo taariikhiya waxaa ka mid ah gurigii looga talin jiray magaalada berbera xilligii dowladda turkiga ah iyo markaasii dowladda ingiriiska iyo kuwii soomaalida qaar ka mid ahba ay magaalada berbera ka arimin jireen taariikho kale duwan waxaa kaloo ka mid ah guriga loo yaqaano qaxwaji oo isna xilliyada masaajidka la dhisay ee 1800 iyo 700-aadka horaantoodii ku sinaa oo markaasii ay ku qaxweyn jireen madaxdii iyo shaqaalihii Turkiga iyo kuwii kale ee dawladda Ingiriiska iyo xilliyadii dambe markii ay Soomaalidu xurnimada qaadatay shaqaalihii iyo madaxdii halka ku sugnaa ee ka talinayay waxa kale oo masaajidka aan ka fogeyn oo u muuqda dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera oo markaasii la dareysa masaajidka iyo dhulka shacabka ee ku hareereysan rug loogu talagalay kutubta oo markaasi casri ah oo berberal dhawaan laga dhisay ayaa iyana masaajidka u dhow oo soo eegaysa
waxa halkaasii hadda rugtu tahay ee kutubta looga sameeyay ka dhisnaa kulkii hore taaladii Richard Corfield oo ay Soomaalidu u yaqaaniin Corfield oo ahaa markaasii sarkaal ka tirsan saraakiishii Ingiriiska ee hoggaamin jiray ciidamadii markaa Soomaaliland ku sugnay ee Soomaalida ahaa ee rakuubleyda loo yaqaanay ee Ingiriisku halkaasii ka sameeyay Corfield waxa lagu dilay dagaalkii dulmadoobe 1913kii Kacdoon hubaysnaa oo halkaa ku dhexmaray halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee daraawiishta hoggaaminayay iyo ciidamadii gumeysiga Ingiriiska halkaas oo lagu jabiyay ciidamada Ingiriiska ee rakuubleyda iyo kuwa kale ee isugu jiray ee ka horjeeday la dagaalamayay ciidamadii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo markaa ka hadlayay dilkaasi Corfield iyo jabkii ciidamada Ingiriiska markaasii halka kaga dhacay ayaa waxa uu ka tiriyay gabay caana oo la yaqaano gabaygaas oo aynu ka soo qaadan karro dhowrkan tuduc ee soo socda waxa uu yiri sayidku isagoo ka warramayay dilkaasi iyo jabkaasi Ingiriiska ku dhacay adaa Corfield oo jiitay oon dunida joogayne adiga jidkii lagugu wadi jimiic la'aaneede jahannaba la geeyo haddaad aakhiro jihato nimankii janow kacay warbay jirin insha Allah ee jamiicooyinkii iyo haddaad shawhartii aragto siduu eebahay ku jirabay maray jawaabteeda daraawiish jikaar nagamadeyntan iyo jeerkii dhe Ingiriis jabiyo waxa ku dhacay jac iyo baaruudde waxay noo jujubteenba waajibisha diineedle taaladaasi loo dhisay Corfield ee halkaasi ku taalay haatan waa waxaan jirin oo maqan oo waa la burburiyay markii dhismaha cusub ee rugta kutubta laga dhisayay waxaa gurmad u baahan ilaalinta dhismayaasha taariikhiga ah ee magaalada Berbera iyo dayactirkooda oo lagama maarmaana Berbera waxaa ku yaala sidii aynu ka soo sheekaynay rugo taariikheed oo badan oo badbaadin u baahan inta maanta markaasi ka sii nool xilliga Berbera lagu qamaamay ee lagu jiro markaasi dhulboobka lagu mamay ee waalida ah tan iyo intii ka dambeysay heshiiskii Somaliland iyo DP Well ay wada galeen bishii Maarij ee sanadkan ee lagu casriyeynayay laguna ballaarinayo adeegyada iyo markaasi dhismayaasha iyo hawlaha dikidda caalamiga ah ee magaalada Berbera ku taala Berbera ayaa ka hadlaya intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi qaybta labaad ee Berbera ayaa ka hadlaya waxaan aynu soo socdaa oo toddobaadyada soo socda aynu halkan markaasi ku wadaagi doonaa barnaamijyo kale oo ka warramaya taariikhda iyo waayaha magaala taariikheed ee xeebta ku taala ee Berbera tan iyo inta aynu dib dambe u kulmayno waa Maxamed Baashe oo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh